ومناسبة عشا شرفة أو قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مقدشة أو كولي رجلين يي كوحش بايساتي أو كشقيسة نضافة دا يبلع دا حيبت اللي دو كوحدا أيا كوكوبان لن يروي سيقو جيرتا قبلي يويلل لدك باهيا غاركا قبا وحانا جمعو لبا أي نظيفيان حيبت اللي دو وقهورين وحا عشا شرفتا كهذا شي قدوميها ديقما دا عبد العزيز أو قبل كبنادر أو فافاهين كبحسي كوحدا يشيق دو دا هل كان انت فالذكالية معها إن لن يرادة بدل نظيفيسة كن وادين واس بدلان لكن انت وانت هرمودك ان او اهيد ومسؤولك اهيد قدومية ان حسوستي وعاو عشان الوقع السمي والتصو ان لو اقيا هاي ومهمد وين اقوتا هاي قدومية واحد كالو جروع النقص تايم ان شاء الله كغفا اذا سنين لن يرادة لكن لن يرادة بسلاتي اه oo yimid oo hadda tababaro ka wada ilaa dhalinyaro gaaraysa ilaa 200 oo ay ka bilaabeen 12 jir ilaa 22 jir oo ay u tababarayaan basketball, football iyo handball haddana meel fiican gaarsiinay sanadkan aad ka dareemi doontid markay gobolka Banaadir ay tartami doonaan degmooyinka iyaguna waxaan jeclaan lahaa naftirkooda in la xuso qof kasto Soomaaliya uu istaago horumarinta wadanka iyo bilicda iyo la dagaalanka anshaxa iyo wax kasta oo wanaag ah wuxuu mudan yahay cashadaan iyo wax ka lamida hormoodka kooxdan suxil qaantay nadaafada deegaanka ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka horta guusha ama guul Soomaaliyeed waxay dhiirigelinaysaa shaqada la lahaayo iska qofsada qiimaha uu leedahay hadda hadaan xisaabna qarashka naga baxo way ku adkaanaysaa dawladda hoose inay bixiso jumca walbo waxaan bixinaa qarash aan jeebeyna ka bixino agabka anaga ku shaqeyno marka laga soo togo caawinaad kooban aan helno baaha aan ku shaqeynayno waxaan kasoo iibsanaa supermarketada magaalada ugu fiican laana bacda xataa dooranayna waxaan ka dooranay bac deegaanka wax u dhibeynin inaan doonano oo milmayso oo biodegradable ay rahayaan oo deegaanka la saaxibe inta marka kasoo tagnay waxaan baray shargareyna magaaladan inaan u loobin gareyno jaamacadaha tagno aan u sheegno isticmaalka bacaha dhibaatada ay ku leeyihiin guri walba Soomaaliyeed inay isticmaalo 1500 bac bacda ugu yarna 5 daqiiqo la isticmaalo inta u dhaxeysa guriga aan u loobin gareyno magaalada in sharci laga soo saaro la joojiyo haddana bilaaw fiican taa July in la joojin doona hadii la raa sharcigaas madaxweynaha dhawaan oo saxiixi doona hadii la raa insha Allah agaasimaha nadaafada gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu si dhow uga warqabo dhalinyaradan garatay waajibka ka saaran dalkooda hooyo mudan gudoomiye tiimkan waxaan u maleynayaa isbuucaan wala socdaa aniga beejkooda ololaha nadaafadda iyo xeebta liida ku soo bandhigaan subax kasto qashinka iyo waxay soo aruuriyaan baabuur aan soo dirnaa oo ka qaada laamigaan ay soo dhigaan annagana waxaan amarnaa in la qaado oo la geeyo qashiweyne hadda ka horna qalab aan u keenay aniga iyo gudoomiye kuxeenka arrimaha bulshada haddana mid kale inaan u keenno jimcaha soo socdaan bal qaadaynaa ay ku shaqeeyaan agabkii nadaafadda ay ku qaban lahaayeen dowlad hoos ahaan aad iyo aad ugu maasantahay dhiirigelintan dhalinyarada mutadawiciinta ee hawshan ay hayaan hadda mar inta ku sheekaysay in Cabdisataara wuxuu ii sheegay shirkadaha la soo bandhigay wasakheynta deegaanka waxaa kaalinta goobaad gashowri shirkadda Coca-Cola Soomaali wasakheynta balaastigga iyo caagadaha adduunka deegaanka ay wasakheynayso inta xamar shirkadda ku taala kaalinta goobaad gashowad ii sheegay marka in laga digo wacyigelin badan la suubiyo balaastiga iyo caagadaha iyo waxa lagu wasaqaya deegaanka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa tilmaamay in dhalinyaradan ay garteen waajib saaran oo aysan garanin asaagooda dareenka waxba idin danqaday markaas uu idin keenay xeebta badda markaas aad wax allay wixii qashina lagu soo tuuro ama wixii biyaha keenaan inaad intaad u soo kalahdeen aad gurbisiin waxaan malaynayaa dadku waajib wada saaran waaye laakiin ma wada garan idinkii alle idin garasiyaa mahadle qof kastaba wax buu bixiyaa qofaa bixiya naftiis oo u huro sida dhalinyarada maanta ciidankayna ee dalkayna xurintiisa u taagan ee u dhaawacmaayo u dhimanaayo dad baa bixiya waqtigooda iyo jeebkooda idinka waxaa isku darteen waqtigiina iyo jeebkiina isku darteen waxaa sidaas la mid aad sameeyo weysiin samafal ama khayrkii ugu wanaagsanaa maxaa yeelay man dalla calaa khayrin kafaacilihi calayhi salaatu wasalaam qofka wax khayra dadka tuso wuxuu la mid yahay asigoo mar walba sameeyo ama ajirka qofkii sameeyoba leeyahaba
من سنة سنة حسنة وسنة حسنة هذانا الجديسين أو الكسعتين دتك هنا الصوماليات ما جروا أحسنة هنا يرد ذلك يقول ليهين ما جروا أحسنة نظافة الدار هذا أيوه قيبت أيك قاعدنا يا إن يدين بأو كسو جارا يوم أنت قال ولا حساب تما يا ما بأو جبا إن واحد نظيف يعني سكداف مركز ودن كاجا نظافة الدار هذا سك قيب قاعدته هذا النافعة إن ما أنت أدر جيلاني وحمنيز جيركي سقار كم ذا مغيين إنه أنتوا ساكر لا بد أي ماذا أو إدين نظيفيو إدين كنا تقولين الجيفتين أو أجيت كقش كسوري جيسين أو أدمان الواحد بكسور تور جيسين أو وسق ده رمود عن كنا هاي صورة قلمة وحنا قال ربع مركا وحنا لنا هاي ترتن كأد قشين يتجتان كأتكتان ودن كلبنان لومارة لقو ترتن سينا هاي أرتو جوشات كسور جيسين أي عاو حفلة داني عشرة داني أي وحيوتا يقول لقوتا تاسنا وحا كاني وحي أدي سوح القانتين يددالك أتميسين وحان رجينينا وح كبضا أياد قاري دونتين زكريا أحمد موسى تي في كشبال الله مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواريه سوياهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة